ديان انا كل شيء قاعد اسكت لا فانت اس امني قتلها جرين برادر اسكت كينيا اسكت شقي سوق لعكس سيمبل انا رنا كل شيء قاعد قالوا بس كسيد عليكم الدين ايان اوكي مرك قاري قاعد حمالي هجرتي قدوة كده ورسا وغشوة كده ورسا وطير سيدا سوارك تيبا نيكا ونيكا شموريها وحاتا قنيد ارنتي هايت انيكا العق لو اروريو وقاري لو قدو دبعا لايف كا هبينك اللي اسكوكو يميد والغوة ده حدلي اساقنا رنطا الله وشاقي سيدو كالي قاريقا واساقا اوباهاني هاي هدو عليسي هاي هدو عصيبي هاي با لعكتا او جوغانا سيدو كالي والغوة ده حدلي ماشي وحاكو جرا سيدو كالي نيكي داهر على سوءها واساقنا دي انو تلاتين يينا اي امو قطو سيحان انو اوهن جبيجي اي امو قطو انت واسلا عركينا مقالك لايك تنو وقل حيسوك على شانالكنا سبسكرايب اهد بادو ما سنتان بل مركا كوباد عن اسلاد دقي سنو وحي دح مراي اساقا ايو كابتن ايو عن اسلاد دقي سن اوكي مركا قاريقا عاد حمالي هقراطي قدوة كدو ريسا وغشوة كدو ريسا وطاير كدو ريسا قاريقا شحاتك بسوق قرينة ودو انت هرتاك قد تشنيسة وحان تاكسو ولا داد كان عان كان نوضي اركيسي غاراح كسامي ايا اما براها برشا كسامي ايا وا انتو دا بدن وا اصوبا بيان عاني مال وا الى عرصدان وحوة ترتيب تدو اصوبا ادي قيد با ارض كفو شي الهي با ادون كو كفو يي هل مارنا ان شاء الله ما شاء الله الا ايو تدو بريك بعد كيا نحتاجني شمبري كبا علينا سالون ما كنا حتيد ندكي واي يا بي تيك توك واي يا بي وارو سوو فير شي ما قال مسا واصح كل اي ساد اركي سبا وحيابها ما ركت هي اد اديغو اوسو رفادو سومااليدا waxay tiraadaa wixii loo dhibtooda la dheefsada waxaan adiga aad u dhibtoonin oo aad rafaad u soo marin markay si sahal ah kugu soo galaan si sahal ah bay kaga baxayaan kusoo hadaba kabtankiin oo sheegayo geedki orod lagu fuulo orod baa looga soo dega ninkan horta dhalinyarada atii ilaayd baa waaga ku dhacda hadda talada uu siinayo waxay ahayd wuxuu yiri hadii maanta gaari lagu gado oo de wuxuu yiri aad adu lacagtaada ka bixin dabcan meesha tarabsaad kaga dagaysaa wiil wadad laakiin markii gaari adu aad u soo rafaaday oo aad u soo googooday oo qarashaadkiisa de adoo dhididayo saale aad shaqaysay waxa weeye si sahla kaaga ma halaabayo si sahla u dayximaysid meel sahlan aga tagimaysid asagoo dagan meel dhigimaysid ahad baad u ilaalinaysaa macna laakiin wixii sahal kugu soo gala sahal bay kaaga baxayaan ogow marka markasta erayga mudnaanta mudan dul istaaga mudan waa erayga asaga ee dabcan tusaalihiisa cad ee muuqday banaanka yaalana oo ninka shimuuri ayaa maxaa yeelay ninka hal mar bay baasha u kuftay dee dabcan saaxada uu maqlaysay baasha meel qaldan buu ka bilaabay hadii baasha aad meel qaldan ka bilowdana meel khaldan bay ku dhamaani waana midan hada taagin aan ku socon waxa la rabay marka markii waxa ay ku soo galaan sideedaba maalin kasta iid ma ninu haa dadan yaraab lahayd shaqaysta xoogiisa yaqaan tiktok iyo rehebel iyo hebelayo iyo waxii dhiiba midna aan waligi yali ku tiirsanayn soomaaliyadaas kaaba dhog soo raasatay adoo bl kaaga saaran ma adan aqoon waxaan ha isku xirin noloshaada ku xirin noloshaada ha ku xirin toksi noloshaada ha ku xirin hebel waxaysi noloshaadu shamuuru isaa tahay shaqaysan jiray biyalaha halka noloshaada qabta wajah ma kula talinaya walaalkay ha isbarin gacan bini aadan gacan bini aadan fakin wey gacan bini aadan lagama dhergo gacan bini aadan maalin kasta u baahansa gacan bini aadan ilaahay baa ku yiri ka dheerow lixdaa lixaad baa qabta dhowrkay toonkaaga caruurta adaa kusan jiray beel laadahayd beel kaagi shaqadaadi walaalaha soomaaliyeed hadda ninkaas waxa ka codsanaya sudan hadalkiisi waan ka arkay kolay waad maqashay horta markasta in runta qofka loo sheego waa xaqiiqo lama huraan in runta la isu sheego waa xaqiiqo lama huraan ninka dhalinyarada runta loo sheego waa midda ugu wanaagsan ama waxa ugu fiicana in wax la siiyo ka wanaagsan bay ahayd waayo qofkii maanta intuu wax ku siiyo birina haddana asagu uu isu ka baahiyo qofkaasi laakiin qofkii maanta wax ku siiyo war sidaa wax u qabsana kugu dara qofka waxa weeye xurriyad buu ku siiyey wuxuu ku yiri hore u soco shaqayso wax qabso soo ma aragtid laakiin haddii uun markasta inta life la iskugu yimaado wax la ururiyo wax loo ururiyo walaalkeen maanta waa dhiban yahay inuu sheekada ay taagnaato ninkan xaaladiisa way soo noqon lahayd laakiin kabtanka runta uu sheegay wuxuu ku yidhi anigaw dee
كعمني آدن هاي سبارة كعمني آدن هاي سبارة إنك هذا الشيء الشقي سنة يا ضحيت ومضى ده مركي هرب عدي ما أقوني أديك ما تجرنين أنا ما جرنين أنت هذا واللايف كله سعري هاي مين الجرنين اسمين أقوني سكح تعيق ومون الجرنين لكن حل أهلهم بعصاب بحذي ولا برتاي فرصة دي يا ضحيت مركا واجا أبو رنتي كمون فائدة سنة أوكي مدى كابتن كيا ده أنت سانك غي ما نيا جاريك مركو وبه هي هاي طبعا سكح مركي لو يديه ان ادريس اويديي كلي و خو جوابي الى دغيس نين وحاتahay magaalada muqdisho ku soo barbaare nin wahaatahay gawaarida kale yaqaan kanii umada soomaaliyeed meeqaba kugu filan oo aad bir ku yimsan kartaa ama mid cusub noqoto ama mid celis noqoto la gadanayo mid cusub oo shaatiga ka jeexeynin alle ilaah dad aad walaalaha ku naqan karin mid cusub aan fiican lacagtu waa markoo yiraa 12,000 waa wuxuu yiri gaariga gaari cusub baa fiican waxaan shaarka ka jeexeynin gaariga cusubna wuxuu yiri $12,000 gaari cusub ayaan u baahan hooleeyahay oo $12,000 dabcan aan idin soo hordhigi karo aan shaashada keenin karo dabcan umama maleeynayaa batoqadan in inta lacagta $12,000 ay wixii u dhawayay wixii ka badan ba in inta la ururiyo asaga gacanta laga saaraya ilama in dad kale loo dhiibo de un sida iyada inta suuqi la tago gaarigi loo soo qabto gaariga lagu wareejiyo mooyaane hadda hadii gacanta laga saara hadana waa laga hoos bixinayaa kuwa kala koos qaaday meesha markay inta live ka la saarnaa arintaas u xutay waxa soo galay ninkii ahaa daahir cali soo daahir markaa laba erey buu ka dhawaajiyay mar wuxuu sheegay ninkan account-kiisi inay group ka hayaan inay team ka hayaan oo waliba idriis uu ku yiri meeshaas waxa iga soo baxay soo yiri daahir oo team ka ninkan account-kiisa haysta inaa taqaan markii hore mala awal kara magaalada ku jiray oo ahaa ninka shamuure account-kiisa inuu iibsaday markii hore noocaas ah magaalada soo gashay account-kiisi milyanka ahaa inuu lacag fiican kala baxay oo account-kiisi iibsaday kadib waxa soo baxday inuu ninkan account-ba meel ku ogeeyay maayo markii waati uu lahaa milyanka aanu lacag baan u maleeynay taas mid bay ahayd mid kale lacag haduu ku iibsaday oo lacag fiican la siiyayna intuu Nairobi joogay wuxuu yiri lacagtu waa laga bixinayaa lacagteedad aawa intuu geeyay reerkiisa kama muuqato asaga kama muuqato waka maanta dadka hor fadhiya lacagteedad intii aad tiyada ahayd markaa intaas waa meesha ka saar laakiin mid horo ahayd account-kiisa in la jabsaday ama TikTok ay ugu dhagan oo asaga dhahayay tiyada ahayd baa laga yaabaa inay sax tahay soo daahir ba sheegay team baa laga yaabaa inay ka hayaan daahir markuu wuxuu leeyahay inuu xamar iskaga bax xamar isaga bax bal ila dhageyso dirayaan ana ku sheegay hadda iska dhaaf arintaas amniga qatar ha gelin brother iska tagayna iska shaqeyso lacagtaas simple arna ku sheegay qolay qoyska sida cali kuma deynayaan halka in ruul la sheegay qaraa dhun isaga tag brother waxaaba tagsiyan gadaha iyo baawra ku dhaxwada xamar ha ku fikirin nunka sadaba aldaha qod ku soo dhaceen ee majaad ku soo galeen oo ku soo galayaan xilliga noqoto shubuur iyo maxaa dirwaas ana shaqo abuur araba ma dhintu waa ilaahay inay oo tan adduunyada aan san la wada tagnaa maay hadal u baahan tahay shaqsiyan ku siina dadka ka qaada laakiin lacagtaas waa ina lacag sheef ku noqoto oo afrika uu shaqeysanayso waye daahir daahir hadda sumaragtid wuxuu leeyahay iskaga bax nimanka kuma deynayaan buu asagu leeyahay nimanka kuma deynayaan xamar iskaga bax meel alla meesha dooni karta meel alla meesha tarabta aad gaari waa lagu gadi lacag waa lagu siin meel alla meesha tarabta aad asagu wuxuu leeyahay warne aanu shaqaabuur ma ii sameyn kartaa madhinta waa alla isa looma soo wada taagnaanayee shaqaabuur ma ii sameyn kartaa buu leeyahay asaguna shaqaystaan rabno xamar meel agama socdo ama nama ku dhinta ama ku noolaada xamar meel agama socdo ee wuxuu leeyahay niyo inta ma ii sameyn kartaa sagu markuu ku soo laabto waa kale lacagta dadkan kaaga qaadaya balan dhigaysan shu afrika ka xabaashu adiga ma u balan qaadaysaa ay caawa 6,000 qof ku daawanaysay hadku lacagta arabto hadda intan wada hadlaynaa siina laakiin waa inuu u shaqeysanayo afrika sababtu ninkan hadda lacag siino xamar ugu dhex warwareega ee daaradku waxay u isticmaalayaan hawiyi habirgii inuu tubaraacan ay u isticmaalayaan ee qoysaskiina weyn daawanayaan haddana ninkan bari waa laga argoosan doonaa dadka qabiil qabiil laysan maqlaysaa daahir asagu meel kale wax ka arkaa wuxuu leeyahay ninkan lacagta iyada haddan siinaya si markaad u fiirsana waa wax rakaataad ee waxana suurtagalahay shumuure uu soo baxay Nairobi yimid muddo joogay iyadoo de lacag laga bixinayay iyadoo la biilay magaalada gacanta lagu hayay waxba isku aadi waayay uu kalaabta ninka ilmihiisa xamar bay joogan xamar buu fahmay ilmihiisa de sharci uu adduunka kula wada mar male asaga kaligiis baa hadda meel iska bixin karin marka ninka afrikada kale uu hadda maanta aadaya ee taala aw dabcan aanu tu asaga yiri baa ila quman in hadii wax loo sameeynaayo shaqo abuur loo sameeyo wax loo qabto kadibna de uu magaalada ku noolaado hadii la dilana waka oo suu asagu sheegay hadii uu noolaadana waa meesheed
taa waxay ku dhaanta male oo ilmihiisa oo ninka iska dhex joogo hadii la dilana dabcan ciidda dishay markaa waa la yaqaan oo hadda warka waa cadiyaa ciidda dishay oo markaa iyada adey diyadiisii magtiisii u shilo raacanayo markaa iyadaana banaankay taala madinta waa alla soo sheegay hadii de magaaladiisa soo iskaga noolaado tiisa wax ka dhiman tahayna daw noolaanaya markaa ninka dhalinyarada waxba ilmihiisa yaan laga dhex saarin iyadoo ilmihiisa laga dhex saarin oo aan buuqi qeyli kale la gelinin macnaha sheekadan maalmahan way ku furnayd xaaladda markaa waxay noqonaysaa xaalad stress ah oo muruga ah oo walaac ah hadhow ninka uuna ka bixi karin markaa waxba xaaladda ayaan la gelinin nimanka odayaasha live ka saaran il cid kale waxu qaban karta ninka waxa loo qabto magaaladiisana ha joogo si nabada hadii lagu ilaalin karo dee uun laga warhayn karana ha laga warhay abal adigana ra'yigaaga iyo wixii kaaga aadan commentiga inagula wadaag muuqaalkana soo ka like tan ugu xidhan channelkana subscribe aad baad u mahadsantahay.